Bulshada ku dhaqan deegaanka Sheekh Nuur ee buurta Naaso hablood ee magaalada Hargeisa oo baahi weyn u qabay meel uu gaadiidku u soo maro ayaa murashaxiinta isku sidkana golaha deegaanka caasimada Hargeisa Cabdullaahi Maxamed Roble iyo murashaxa golaha wakiilada Yaasin Xasan Cabdullaahi waxay dadkaasi u sameeyeen jidbanayn Bulshada ku dhaqan deegaanka ugu horeyntii halkaas ka hadlay waxay ku amaaneen murashaxiintan talaabada si wanaagsan ay qaadeen waxa weeyaan wado wadanka qodax ka qaada waa ajir waligii soconaya Soomaa sidii ilaahay yiri sidii tiriba ilaan nimanka cod ka noosino soo diyaar manin ta halkan lallo anagoo go'doonaho basadkina meel alaale meel ay noo soo maraan weynay waxa maanta halkan cagafiyo noo keenay oo wado noo sameeyaya een Xasan labada xilibaale mid yahay Rashiid Xasan Cabdullaahi mid yahay Yaasin Xasan Cabdullaahi mid yahay Cabdullaahi Roble Maxamed Roble een maanta waxaan ugu mahadnaqaynaa wadanka ay noo sameeyayaan in Ilaahay ku guuleeyo doorashada sida maanta aragtay nimadaanin labada musharax ee maanta ficilkooda iyagoo doorashada galin iyadoo aan cod bixin baan la gaarin maanta waxqabadkoodii aad aragtaan waxay idin ballan qaadayaan haddaa codkiina siisaan in ay noqdaan kuwii ugu horreeyey ee baahiyihiinna daboola insha allahu tacaala calaamadiisu xildhibaanka baarlamaanka waxa weeye waa kalluun xildhibaanka kale maxamed cabdullaahi roblena waxa weeye cabdullaahi maxamed roblena waxa weeye waa 207 ama 200 iyo waxa weeye 7 deegaankanow waxa weeye waa aragtaan siday idinku hureen tacabkoodi iyo dhiiskoodi idinku hureen waxa la idinka baahan yahay deegaankanow iyaguna waxba idin qabteeno tacabkoodi waa kuwa aragtaan oo idin dul keenay iyaguna waxay doonayaan cod bay rabaan marka walaaleyaal waxa weeye waxaan iska codsanaynaa in labada xildhibaan iska raftaagtaan tacabka idin keenay labada wade waaweyn idin sameeyey labadaa nin ee xildhibaanada ah xagga allah bay ka helayaan xagga allah sagaal gaabeenimo hadday gaadho gaari ku iman maayo bari iyo galbeed halkaas waa dil guudhaa meydan magaaladii ku yaalla inaad ka dalbato adduunyada dabadeeda mooye ma jirto ilaahay waxaynu u barnay oo aynu u barinay lambarwanka Yaasin Xasan Cabdullaahi iyo Bulle labadaba inuu lambarwanka ka dhigo barakaca Naaso hablood si haddii aynu nahay farteena aynu urno qabyaaladii aynaa ku codayn qabyaaladii aynaa ku codayn dir ilaahay aynu codayno dir ilaahay aynu codayno sida aynu isku wada raacno insha allah biidmillah biidmillah inaguna khayr baynu rajaynaynaa codkana waanu siinaynaa waanu u huraynaa qolaya qabyaala dooni mayno wixii wax noo taray unbaa annaga noo walaalaa maanta buurtaasaanu naalaanu ka laalaadnaa allaha ku guuleeyo wadadaasi basku wuxuu ku daadiyaa islaamahaasi marka Hargeisa ka soo adeegsan buurtaa hoosteeda isaga oon ka soo bixi karin baahida intaa leeg bay ka jawaabeen waxay inaga mutaysan inaguna inaynu u celino waxa ninka aan bilaadanka u mahadnaqinay ilaahayna uma mahadnaqo mahadnaq iyo mudnaanba way inaga leeyihin waxa cod iyo cadeebaydmayo akraamiyo waxaynu la qaban karana waynu la qabanayna ugu dambeyntiina murashaxa golaha wakiilada Yaasin Xasan Cabdullaahi oo halkaasi ka hadlay waxa uu faahfaahiyey sababta ay wadadaasi u sameeyeen markii aanu aragnay arqalada ka jirta xaafadan iyo wada la'aanta ayaanu keenay labada cagacagaf si aanu wadada ugu banayno runtii ma hatan igu sawir waa tafcal alkhayr kuma xidna inaa codna siisaan laakiin waxaanu aragnay baahida u qabtaan wadada deedna waxaanu u sameynay tafcal alkhayr haddaa codkana siisaan waa welcome oo waan idinka fadhinaa laakiin iskuma xidna igu sawirna maaha waxa baryahan waxa la yidhi waxa jira waxa la yidhaa igu sawir tani igu sawir maaha waa dar ilaahay ilaahay baa qulubteyda og marka waxaan idiin sheeginaa walaalayaal haddii ilaahayna soo saaro oo aan baarlamaanka iyo deegaanka nimaadnana inaan wax qabad fara badan insha allah qaban doono haddii ilaahay ilaaho aad iyo aad baa u mahadsantihiin ilaahay iidankii wado khayr qabtu ilaahay nooga dhigi doona oo xaafada anfacda insha allah biidmillaahi kariim guulad nabi MMTV Hargeisa.